ololahan oo ah mid lagu talaali doono 3 milyan oo neef oo xoolo ah kana faa'iideysan doonaan muddada uu socdo 75,000 oo qoys oo reer guura ah ayaa waxa daahfuray maanta madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Kiraash waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano iyo waliba bulshada qaybaheeda kala duwan agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Saadiq Cabdullaahi ayaa ugu horeen waxa uu sharaxayaa shaqaalaha la diri doono iyo waliba goobaha ay tagi doonaan galkan oo socon doona muddo dhan 10 casho iyadoo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 320 xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha waxaana lagu talaali doonaa 3 milyan oo neef iyo 1 milyan iyo bar daaweyn guud ah oo xoolaha ah mashruucan waxaan ka faa'iideysanayaa sidoo qorshuhu yahay ilaa 75,000 oo qoys wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Saciid Cismaan Aadan ayaa dhankiisa waxa uu la dardaarmay shaqaalaha wasaaradda ee tallaalka bixin doona waxa loo baahay waxa laaliya wixii caqabada ee dhibaya idin ka hor yimaada inaad u dulqaadataan idinka ugu dulqaadanaya shaqada muxuu ahaa muqadaska ee dadkiina iyo dalkiina u haysaa waxa la rabaa sistamka aynu maanta u noolahay ama xoolo dhaqatadeedu u nool yihiin mustaqbalka inaynu la nimaadno feker iyo caqli aynu ku bedelayno sistamkan uguna guurayno sistamka wanaagsan sistamka ka wanaagsan caqliga keeni lahaa waxa laga rabaa inaynu inagu ikhtiraacno waxa la rabaa sistam xoolihii geediga ahaa ee daruurta raacay ee halkan maanta ka guurayay maalinta labaadna wax degayay muxuu ahaayey meel meeshii aad uga fog joogtada ah yacni sadcaal joogtada ah dad iyo dunyaba ku jiri waxaa la rabaa inuu ka bedelo noloshii adkayd ee dadka iyo dunyaduba ay qabeen ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Kiraash ayaa ku booriyay wasaaradda iyo shaqaalaha hawsha adag ay bulshada u hayaan qaad baa laydinka baahan yahay waxa laydin baahay shaqo sugan dibindaab iyo iyadu maba jirto taama soo qaadayno wasiirka ka hadlay waayo xooluhu waa dee xoolihiinni weeye idinku nin waliba waa mas-uul kaalehe maxay ta qaylinaya iyo adigu waa u sabantiin marka xoolaheenna wax loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano inaynu maxay ahtay xanaanayno inaynu dabcan waa la gaadhi doonaa mashaariic kale u samaysa oo reer guuranimada deegaan in la dejiyo ay deegaan noqdaano talaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli deegaanada Puntland wali uu ka jiro jiilaal adag iyadoo wali sanadkan roobka si fiican u diin baahi badan ay u qabeen xoolaha in laga talaalo cudurrada Xasan Heekel warbaahinta qaranka.